waqooyiga Itoobiya ayaa bartamihii 1980-yadii waxa ku dhufatay macluul daran marka ay isugu darsameen dagaal iyo abaaro sababay inay 1 milyan oo qof ay dhintaan. Hadda ayay mar kale macluul ka jirtaa gobolka Tigray, waxaana sarkaal sare oo ka tirsan qaramada midoobay uu ku tilmaamay in macluusha lagu qasbay dadka deegaanka. In ka badan 350 kun oo qof oo ka mid ah ku dhawaad 6 milyan oo Tigray ayaa ku nool xaalad macluula. Sidaasina waxaa lagu sheegay xoog ay falanqeeyeen hay'adaha qaramada midoobay iyo kooxaha gargaarka caalamiga. Waa Khamiistii wareysiisiyay wakaaladda wararka ee Reuters. Ku dhawaad 2 milyan oo kale ayaa hal talaabo u jira xaaladdan oo kale, ayay sheegeen hay'aduhu. Laakiin Itoobiya ayaa dood ka keentay qiyaasahan. Qaar ka mid ah erayadiisii ugu adkaa ee uu jeediyo tan iyo markii uu dagaalku bilowmay ayuu sarkaalka ugu sarreeya qaramada midoobay ee arrimaha bini'aadamnimada Mark Lowock wuxuu ku eedeeyay ciidamada Eritrea inay isku dayayaan inay la macaamilaan shacabka Tigreega xilli ay gaajoonayaan. Waraysi uu siiyay Reuters maalintii Khamiistii, Lowock waxa uu sheegay in askarta Eritrea iyo dagaalyahanada guduhu ay si ula kac ah u horjoogsanayaan in sahay la gaadhsiiyo in ka badan 1 milyan oo qof oo ku nool meelaha aan ku jirin gacanta dowladda. Cunnada ayaa loo adeegsaday sidii hubka dagaalka oo kale, ayuu ku yidhi warkiisa. Dagaalka oo bishii November ka dhex qarxay dowladda Itoobiya iyo jabhada xoreynta Tigreega ee TPLF ayaa waxaa ku barakacay ilaa 2 milyan oo qof. Dagaalka ayaa bilowmay wax yar un ka hor xilligii tacbashada. Ciidamada dariska la ah Eritrea iyo kuwa maamulka gobolka Axmaarada ayaa ku soo biiray si ay u taageeraan dowladda ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Warade Xasan Bulsha TV. Qoonmaal Islaam ee fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya? Islaam ee fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 1500 eber. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-Dahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Markasta iyo mal kastaba ku isticmaal application-ka Dahab Plus.